habtan la soo socda markana DJ Balinga iyo waliba haa ku baashaalayo garoonka DJ Balinga galabta waxa kale adiga oo garoonka magaalada Kismaayo kubad iska dheelayo iska baashaalayo halkaana markana waxaan si aadi doonaa haddii Ilaahay idmo ee halkaas iyo waliba magaalada si dhaxmari doonaa badan gaari doonaa oo nala soo socda Shut up.
dadka xogaha daima madow xogo yar way cadaadeen maxaa dhahday markaa gaariga isla soo raacin xogo anaga inagu xooqdeen anaa idin sheega waxaa sameeya mataqaana wax idisin lahaa ayaan ku sameynaa ana balaag iska dhig dada waxaa jir mataqaana cadaanta jecel yes okay and guys abo meeshaan waxa bra ice cream ma tasho ice cream abo mamooyinka catarka loo gada lahaa barfuunka waa waraa mamooyinka ugada daha mamooyinku وراني ايس كريم انا بارت الهدايا الهدايا سوبر ماركت ويلكم يا هي يا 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 الهدايا سلام عيال مايا قعلوك يا لا جايز انا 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 معلق انا كان يو قرب يا مع كرامة مع براد بنتي دو واقف بحر waxaa iga daran ma taqaanin dadka xogaha daima madow xogo yar way cadaadeen maxaa dhahday markaa gaariga isla soo raacin xogo anaga inagu xooqdeen anaa idin sheega waxaa sameeya mataqaana wax idisin lahaa ayaan ku sameynaa ana balaag iska dhig dada waxaa jir mataqaana cadaanta jecel yes okay and guys abo meeshaan waxa bra ice cream ma tasho ice cream abo mamooyinka catarka loo gada lahaa barfuunka waa waraa mamooyinka ugada daha mamooyinku وراني ايس كريم انا بارت الهدايا سوبر ماركت ويلكم يا لا دوسك قعلي شرب عيال الهدايا سلام يا مايا قعلوك يا لا جايز انا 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 معلق انا كان يو قرب يا مع كرامة مع براد بنتي دو واقف بحر